السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اصحاب تميل كستو دافا دوني داد كتشوكتان وحن رجينا ياينا دي مقلي ساني ميكا سيبو سيبو دامتاي وحن نكرا دين وحن نكرا لقلنا علال دعادة حقا فرصامة اه مركا اصحابي هدا دي مقلي سان ان ايشا جاي ميكا وسكسو هجاتي علال حقا فرصامة اه وردعادي دوا كاس صايع صايع هاي اللي يقصايا عو اللي يقصابتو اللي يقصايا عو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا لما أنا صحابة ماشي كتشرتا جيبي هان تيم بق وحرتشينا يا نادي مقلة سان ملا مقلة ملا مقلة هاي هاي سود وادا سود وادا صابتا صابتا آسف يعني جود هذا ما موضوع مهم أيان كهلا لنا أصحابي الموضوع عصا أه هو هذا قيمة أي كل هذا هاي الدون كيا خربا كودي أوكي هذا هذا مقشة أوكي وحن كهلا لنا هو هذا يدو مركا هوين كدور كينولوش كجتشران marka hala soo bato intii hooyada jacala soo yaacan intii naxbe waalidinka arkuna iska yaacan kowde marka waxaan horta idinka raali gelinayaa ismaqalwaaga meesha ka dhacay waad imaqal weydeen ma filaya markii hore imika laakiin waan iska soo hagaajiyay waan arkay inaad imaqlaysaan ii jeedaan okay marka imika hadan mowduucayga ugu gudagalo موضوع عن ما تهلك نصف فريستي وان كهل للدونا قيمة هوية دا يو محالة راه داي هوين كا قيمة هاي اللي يهين دمركو ما فانتين ان هداني مكبلا به ما هوية ما نقل لكن سي دي هوية دي وان شعلا هاي سوما هما مدي الهي هاي داي هويدي ده إفكا كانتي سهرة سهرة كوسار إبراهيم بالعرا هويدي برشو ناكسن أوكي أن واحد شراء سنده دون دم بي أم با دانيير تان ماان تجرتا أن محال رضا قار بدون والدين كارا أو سيبا مركا قربها لجوغو أن واحد أركي أم با إنده هايقو قبانيين إنتان هالكن جوغي أن محال رضا يي hooyooyin badan oo ku dhibaataysan qurbaha oo demararka qaar waxaad arkaysaa ilmihii halku hooyadii ka ixtiraami lahaa inay hooyadii ilmihii ixtiraamiso ama ay ka cabsoonayso waayo taasina waxaa sabab u ah maxaa la dhahday dhaqanka amba maxaa la dhahday dawladda ka jirta qurbaha ma faantiin wadamadan gaaladaan idhaahdeen sidaynu wada ognahayba dagaal wadanadeeni dagaal ka dhacay wadanka Soomaaliya ha noqoto Soomaaliland ha noqoto dagaalaa dhacay xitaa Jabuuti laftigeeda dagaalaa jiray dad badan oo qaxay ayaa waxa dhacday inay maxaa la dhahday markii deeqaxii inay wadamada gaalada ha noqoto Mareykan ha noqoto Yurub meeshay doonta ha noqoto laakiinse inaan la qaxay taas weyn wada ognahay waxa dhacday inay maxaa la dhahday dhibaato badan saameeyeen dadkeenni waxyaabo badan ayaa maxaa la dhahday oo deemaanta marka dalkaaga joogtid imika iyo markaad qurbaha joogtid isku mid maaha moogtahay markaad dalkaaga joogtid maxaa la dhahday wadankaaga sharafaad ku laadiya karaama moogtahay laakiinse qurba markaad timaadid adiga iyo dee sidaad dadka ajaanibka markay wadankaaga imaadaan annaga tusaale ahaan markay noo imaadaan oromada amba dee aan idhaahday xamashidu markay noo imaadaan wadankeega dee waxay qabtaan shaqooyinka ugu hooseeya jaariyada iyo waashmaanka guriga waxaase qabtaan moogtahay halkana sidaasaa laga yahay marka walaalayaal horta markan ka hadlo mowduucaygii anigu bir ahdaas ayaan waxaan ka soo baxay wadankaygii imika waxaan joogaa wadankan Mareykan 4 bilood in gaaraysa kulli binaadan marka tahay qof walba horta maskax buu ilaahay siiyay uu ku fikiro moogtahay markan ka yimi wadankaygii anigu fasax ahaan ayaan u yimi halkan dalxiis ahaan
وحنان أركي وحياة بدن وأنا كو أركي شرين دل كيجي مركان شوقي وحياة بها أو مهم سنة أركي أم بق حوجي دا وعي مركان أركي أنا جو في السنة حان مركان أركي وحياة بها آد يدا وعي وحكم إذا هيد إن هالكن هو يدا أم بق أبها والد كان لجو قدرين ودن كان قربها مركان لتشوقه وايو وحضر كيسا دلنيرتي أولسي حقوق بدن ولا لي يا سيدا دونتانو دق ما هدي هو يدي ندل هذا الشنا نلصو هلا أو نين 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 وان ناس قراعة مركا هو يدي أيال وحورنا أنت قراعة هو يدي بيا بيز قريسة ويدي شيء يهلا يجي سو قارب ما فهمتين إن إيه كستي تران ضد والدين كار هاي نو والد أدعى وهو يين كود يدد كوجا شعل لكن سي هدنا إنتان أركي أنا جو مركا كهلا وحا كمد أهكو لباتوين كوجو إنه هو يدي لو جيستو إن عيدا تكاركا إن محل رهداي قاركود أي قعانو قادين أنو قف قعانو قادين ما أرق أو مالنت قيامها اللي يمسوا تشوتشيني لكن سوى حنارك هو يوين بدن وبرد بلشيدة كهر ليا أو محل رهداي لإن هو إن المها يجيب أيدلي المها يجيب كان يقول سمي لكن أنا قلت أن أرك هو حويان يعني إن محل رهداي أنا وحنركي إنت أنا قلت هاي وقفتي وحنركي هو يدي أو رفادسة oo maxaa la raadahay guriga ka shaqeynaysa oo inanteed inta gaari qaato baxayso oo meelaha xaragoonaysa oo labisaneysa waxaan arkay hooyadii oo maxaa la raadahay inanteedii rabtay inay la sheekaysato laakiin inanteed aan jaan siinayn hooyadeed oo wiilal yar yar iyo habla yar yar ay la baxayso oo meelaha la tagayso horta mid waa inaan ogaano asxaaba caawa mid daraba inaan idin sheego waxay tahay in horta gabadhu markay guursanayso waxay u guursataa inay awlaad dhasho awlaad markay dhasho أولاد أسم حي فائدة أوليهين وأنا اللي سويديو ما فانتين فائدة أوليهين أولاد محل رضاي إن هو يدا وأنا كنا صتو كو وأنا قبل النماء أي كجا ده كجا رئيسته ومحل رضا المير هو يوم أنت هدير دعوي قبودو تي قبل لهيدا ده قرب قبل لهيدا وحق قبل لهيدا إن نقطة ما فانتين لكن س محل رضاي وحن أركي يعني جو ده ويكد وانت هاي وحيد أي إن الدعارة هيد إما كدل كين أنا كشبوتي وحكة شراء إن والدك هدا دبعته جستيد والدك كسوة شكتين يا ولا وحرة يا ده حرق بالو مرنا يا مركا تاسي أيام حالة رهداي إن ده تاسع مركا مه عبسي قل نسا وحياب قلدن وسمين لها كتشوش نسا دتكو أفول بعقل قارو لي دتكو قار ما نجابين يا قار عقل لبوي شران مفانتين waxaa jira dad waalidada dad waalidadooda ixtiraama laakiin se waxay bad waxa halkan ku badan in waalidkaagi maanta waxay ay ku dhashay inay kugu nasato oo maanta aad wax u qaban lahayd oo maanta lacagtaad soo shaqaysatid wax ka siin lahayd ayaa lacagtaad soo shaqaysatid intii inay yar ka xayis kugu macaaneynay casho geynay ku oranay kale baby aniga ku soo cashaysinaana halkan baby hadiyado hooyadii baa uga baahan oo haday doonto gaajoonaysa hooyadii baa haday doonto taagneyd meelo maxaa la raahday soo masaxaysa in randul ka soo masaxaysa mu nasinin laakiin ina yar buu isku macaaneynaya una ogeyn inuu heli doono xaas u noqon doontaba taasi waa mid aan mid meesha taala waxa weeyaan walaalo horta mararka qaar waa in arunta la isku sheego moogta wax la is xasuusiyo aan anigu horta waxaan iska jecelahay moogta inaan dadka aan waxaan jecelahay inay dadku anigana saxaan ana intaan arko inay qaldan yihiin aan saxo ma fahanteen qof perfect adduunka ma jiro qof kastaaba uu qaldanaan karaa qof kastaaba waxba ka qaldan waxba ka dhiman laakiin sida diinteenu tiri iyo siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ino sheegay inay hooyadu ay ka mid tahay doorka ugu muhiimsan ee nolosha oo jannaduna ay labadeeda lugood intii diraceegu dhulka u jiro oo hooyaduna jannaduna intaa kugu jirto waxaa dhici karta waxaa jira dad badan oo hooyooyinkood dhintay oo maxaa la raahday in maanta hooyo haysan hooyo ku tiraada hooyo soo joogso hooyo ku tiraada bixin oo maanta fursad u la inay qof de controla oo dila hadii doonaan oo de u hanjaba aan haysan u baahan ba jira laakiin se wax maanta chance waa muhiim moqtay ma inta hooyada nooshay waxa muhiim ah inaad ka faa'iideysato waayo maxaa la raadaa walaalo hooyada way dhiman kartaa aabaha u dhiman kara waalidku horta hooyadii aabinta inkastay de maanta kale muhiimsan yihiin oo maanta hooyadu walaalo sagaal bilood baa calooshu kugu soo siday way kugu soo tacabtay way ku soo korisay way ku soo kaalin gelisay dhibaato kasta iyo meel kasta u gashay si ay hooyo wanaagsan kugu noqoto oo nolosha sida ugu fiican ay ku barto ayay walaalo maxaa la raaday in ay ifka ku keentay ku dhaleysay ma fahantin aabuhu isagu waqti yaroo kooban isagoo dee maxaa la raaday hooyadii aabuhu dee
ayay maxaa la dhahdaa uu kaa dhalay moogtahay dhibaatooyin badan kulamu soo marin ma fahantay aabuhu inkastuu dee aabuhu waalid yahay oo maanta intuu kusoo koriyay dee isaga laftigiisu shaqo iyo dee dhibaato kasta kuu soo maray si uu maxaa la dhahdaaye dee wax kuugu qabto ma fahanteen marka wallaahi horta asxaabay waxa fiican maanta siday diinteenu tiri horta uma dhaqano siduu nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam hooyooyinkeenu ugu macnayena waynu ka fognahay waalidkeenana inaynu xaq dhowrno oo aynu tixgelino intaad maanta ina yar weji ka samaysanaysid sidaanba ina yar aad weji ka samaysanaysid intaad ina yar aad isku macaaninaysid waqtigaaga siinaysid aad haysid waxaa kuu dhaantay inaad maxaa la dhaha hooyada aad la hadashid ood ka warhaysid ood mar kasta la xidhiidhid taasaa ka muhiimsan ma ogtahay ta kale meesha taalaa maxaa la dhahdaa waxa weeyaan walaalow waxaan sidoo kale arkay hooyadii oo odhanaysa inanteedii oo qaawan oo dee muriga gacanaba ma fahantay ayay ku odhanaysaa hooyo maxaad waa maxay sidani maxaad isku asturi weyday maxaad maxaa la dhahdaa maxaa kaa galay waa maxaa kaa galay dee waa waxun maxaa kaa geli waaye iyadaa ku dhashay kaa masuula ifka ku keento maanta quruxdan iyo jirkan aad qaawanaysid ayadaa kugu soo tacabtay ma fahanteen marka asxaabay waxa fiican maxaa la dhahdaa inaa waalidka laga warhayo inaa maxaa la dhahdaa la tuso muxibada aada waalidkaaga u haysid inta ifka kuugu nool yihiin ay kuu nool yihiin iyo raxmada waayo ina yar iyo ina yar kaagama baahna inaad raxmad iyo kalgacayl iyo isku macaanays yar waayada aad gasho moogta kaagama baahna waxaa kaaga baahan labadii ku dhalay welibana maxaa la dhahaa gaar ahaan maxaa la dhahdaa hooyada ayaa kaaga baahan inaad maxaa la dhahdaa aad tusto iyo aabahaba ma fahanteen maanta waxaa dhici karta hooyada inay carmal tahay oo lasoo furay oo maxaa la dhahdaa ninkii intuu ilmaha yar ka dhalay uu iskaga tegay uu soo furay uu haddana ayadu kumay tuurin aabaha laga yaabaa intuu hooyadaa la joogu jecelya inuu ku jeclaado kaa warhayo moogtahay inta badanna waxaa haya waxaa daryeela ilmaha horta markay hooyadii aabuhu kala tegaan saameynta ugu weyn waxay saameysaa ilmaha yar maadaama saameysa ilmaha dhibaatooyinka ugu badan isagaa la kulma maadaamu la kulmana walaalayaal maxaa la dhahdaa hooyadu dee ayadu halkaasay ku gashanaysaa waayo walaal dhibta kuu soo martay bay og tahay waxay isleedahay maanta maxaa la dhahdaa ha kuu noqoto dee kaad ku nasan lahaydad maanta garab ha kuu noqdo oo wehel ha kuu noqdo oo ha ku garab istaago laakiinse sidii bal ka waran haddaa hooyadaa maanta lasoo furay oo adiga kugu soo tacabtay oo hadday doonto baagiya u iibisay hadday doonto xaafada jaareeda ka soo noqotay sidii kuu korin lahayd nolol fiican kuugu samayn lahayd eetay soo martay tuka fiican adiga kuugu samayn lahayd haddaad ka waran ugu mahad celiso inaad caydo amba aad u hanjabto amba hadal yaroo qallafsan aad ku tiraahdo hadal yaroo qallafsanad hooyadaa ku tiraahdaa inta dhaawici u geysanayo ma ogaan kartid ana waxaan arkay hooyooyinka qaar hoos u ooya marka ilmaheegii ula hadlo oon maanta la hadli karayn ilmihii ay dhashay dee markaad xoogaad yeelatay ead qof weyn isku aragtad muddo kar isku aragtay maaha dee walaal inaad isagii kusoo jeedsatid aniga markaan qurbaha arkay siday waalidku u nool yihiin hooyadu u nool yihin waxay nacsiisay inaan xaggan ku guursado oo aan ku dhalo ubad waayo waxaan arkayaa maanta kuwani siday samaynayaan inuu ka yarna samaynaya ma ogtahay ilmihii markuu ku koro meel aan lagu odhanayn maxaa la dhaa joogso meel aan loo hanjabayn oo haddaa loo hanjabayna loo madax baneeyay inaa hooyadii u dacweyn karo dee taasi waa ayaandarada adduunka ugu weyn ma fahanteen markaa walaalayaal horta waxa ugu muhiimsan inaa waalidka la xaq dhowro ina qiimaha ay leeyihiin aad ogaatid inta yaray adduunka kugula nool yihiin maanta adduunka ku nool yihiinna walaalayaal waa inaa la ixtiraamo oo maxaa la dhahdaa aad maxaa la dhaha ka faa'iideysatid jaaniskaa ma ogtahay waayo waxaa dhici karasa inuu jaaniskaas kusoo mari doonin mar labaad albaabada jannadana intay ay nooshahay uu kuu furan yahay laakiin maalintay dhimato dee albaab keliyaa kaa xirmay ma fahantay waayo albaabkaa kaa xirmaya waa kii hooyada iyo de waalidkaaga ma fahantay waxaa jira dee dhalinyarta ilaahay dhalinyarta hooyooyinkood ka dhinteen ee aabayaashood ka dhinteen ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qaar badanoo maanta dareemaya waalid la-aanta ayaa jira qaar badanoo maanta u baahan inay jaaniskaasi soo mara ayaa jira wallaahi man waxaan odhan lahaa maanta asxaabay dhalinyaraa tihiin dhalinyartu waa waxa ugu qaalisan nolosha waax weeyaan dhalinyartu xoog bay hayaan maanta dalkiina iyo waalidkiinaba ininkaa wuxuu ah dee waxaa fiican inaa mararka qaar la isbaraarujiyo moogtahay oo xaalkan lagu jiro maanta de life horta anugu waan iska soo maanta waa markii labaad aan soo fadhiisto
ayaan tii ugu horreysay de waa aniga idin sheego caajis bay hayo de asxaabtii waan iskala sheekaysana waqti iskala qaadanay ma fahanteen laakiinse maanta waxaan isiri deniyo asxaabta laftigooga waa inaad wax isku sheegtaan moogta oo waxa aad aragteen aad la sheergaraysid waxaan arkayna waxa weeyaan maanta inay dhibaato hooyooyinka ku haysato qurbaha inay maanta inamad yaraayo hablihii yaryara aanay ka faa'iidaysanayn qiimaha hooyada taasina wallaahi saaxiibayaal nolol maaha ma fahanteen markaa niyo horta an waxaan idin odhan lahaan wallaahi niyo hooyooyinka iyo aabayaashaba waxaan arkay anigu iminka maraykan qiso ka dhacday intan joogay aan arkay ayaa waxaa ka mid ahay ina yarba maxaa la idhaahdaaye ina yaroo 17 jira hooyadeed iyo aabaheed bay la deganeyd hooyadeed iyo aabaheed bay la deganeyd kadibna maxaa la idhaahdaa inantii yaray 17 jir bay ahayd nin madow bay la saaxiibtay nin madow markay la saaxiibtay ayuu aabaheed u ogaaday inay nin madow la socoto dee weli may gaadhin maxaa la idhaahdaa da'di majoorkeed dee maanta wax kasta qofku sameynayay ma garatay marka ninkii la saaxiibtay ayaa waxa dhacday inuu waalidkeed u ogaadeen marka aabaheed baa wuxuu ka kaxeeyey magaaladii ay deganeyd wuxuu geeyey magaalo kaloo fog oo de miyi oo kale cadday ma garatay miyiga maraykanka ah ma garateen xaggaasuu geeyey kadib markuu xaggaa geeyey wuxuu uga fogeeyey wuxuu ogyahay inuu maxaa la idhaahdaaye dee maanta wixii de ilmuhu wuxuu rabo horta inaana laga joojin karayn caqligana dee qof kastaaba qof ku dhasho caqliga ilaahay ku siiyey waa loo dhashaa moogtay de haybad buu ilaahay kuu siiyey caqligan iyo garaadkan aad wax ku garanaysid ma fahantay kadib markuu magaaladii ka fogeeyey ayaa waxaa dhacday inay maxaa la idhaahdaaye inay dee gabadhi yarayd adigu dhowr sanadood kadib malaa 20 jir markay gaadhay ayay ka timi guriga hooyadeed iyo aabaheed waxay u timi ninkii madoobaa aabaheed wuxuu ogaaday booliskii dacwe wuxuu ku yihi inanta idan yar ninkaasan ka keri laayahay halayso qabto waxaa lagu yihi waa imise jir inantaadu waa 20 jir dee 20 jir waa da'di ay iska mas-uulka ahayd maxaa la dhaa markaa adeer iska soco waxba kuma qaban karne bal ka sheekee walaalayaal ilmahan yar oo maxaa la idhaahdaaye ilmaha yare maxaa la idhaahdaaye dhalinyarta ah ee loo fasaxayn wax kasta sameeyo uu ilmihii waalidkiina uuna maanta inantiisi halkaa nin madow wato aanu awood uu kaga soo celiyo aanu lahayn bal ka sheekaya sidee baad dareemi kartaan markaa walaalayaal horta dadka qurbaha jooga dadka ku guursaday waxaa nasiib darro ah inay maanta waalidkoogu maxaa la idhahdaaye dhibaatada ku haysato oon la arkayn waxaan idin odhan lahaa inta ku guursatay halkaasi ubada ku dhashayowna diinta iyo akhlaaqda ilmihiina ku rabeeya marka ugu horeysa waayo maxaa la idhahdaaye idinka ayaad idin anfacaysa hadhow toole haddii kale hadhow toolan waxaad ku dambeyn doontaan markaad gaalada kusii dhexdaysa ilmahaaga af ingiriis ugu sheekaysid eed bartid ingliisha diintii aanad barinad tiraadid ah hooyo markuu yaryahay ilmahaygu ingliishka sida ugu hadlaya baldaawo ilmahaygu dhaqan kuleeya baldaawo aad tiraahdid de taasi hadhow toola adin bay kugu soo jeedsansa waxaa iman doonta maalin adiga ilmahaagu aad is-af garan weydaan ma garatay waxaa jira hooyooyin badan oo ilmahoogii rabayna wuxuu sheegaan laakiin aan af fahmaynba isna luuqad kala haysto iyadana luuqad kala haysato isagu dhaqan kala haysto iyaduna dhaqan kala haysato taasina maxaa la idhaahdaaye taasina waxa weeyaan ayaan daro waxaa jira waxaad arkaysaa inan yar anigu arkay waxaad ku odhansaa hebelow maad saaxiib waxaa u baahanay magaaladaa kale inaad geysid okay magaalo kale u baahan tahay ha diyaar ayaantiad rabta saacadda isoo sheeg ila soo hadal marka any time aad diyaar tahay adaan kuu jooga haye markaad ku tiraadid hooyadii macaan ee ifka keentay ee 9 bilood caloosha kusoo sibday ee soo korisay soo kaalin gelisay ee maanta qiimaha uu leeyahay u yeeshay ayaa ku odhansa hooyo waxaan rabaa inaan supermarketkan wax ka soo gatee kaale hooye kaxee wuxuu kuna hooyo waqti kuuma hayo please shaqa igu taagan waqti ma haye marka laynu maxaa la idhahdaa wada hadlaynaa taasina waxa weeyaan runtii wax laga xumaado markaa saaxiibayaal waxaad arkaysaa rag guursaday gabdho naag yaru shalay guursaday ayaa kuona sawiryaa he hebel he maxaa la idhahdaa de hooyada khaatiyan bay iga dhigto maalin kasta ihan jeesa hadda waa beenteeda hadday doonto de ninku kuma odhanayniyo hooyaday tan waa tiifkay keentay haddaad adigu aad jeceshahay aniga waa inaad taday dhashana aad jeclaato kuma odhanay wuxuu ku odhan xabi masaasay ku tiri ee hooye naagteedii baad khaatiyan ka dhigtay waa ku sideedde yaa hooyo khaatiyan baad ka dhigtay gabadheedu way kaa nasan kari lahday way kaa seexan kari lahday cimri degdeg baa ku riday markaa dee hooyo waxaan go-aansaday inaad guriga iga guurtaba ilamaba gelaysidba ayay ku tiri ayuu ku yidhi ka sheeke hooyo ilama gelayside waxaan go-aansaday inaad guriga iga guurtid waa tii dhashay wuxuu saa ku leeyahay naagu shalay guursaday uuna furi karo darteed ugu leeyahay markaa hooyadu
وحويا نمبر وان وحكستها هاتي صاحبيال وحاوغو مهيمسان نلاشا وهو يدا وحبيانا هبلير لسكادادعن وحبيانا نمير لسكادادعن وحبيانا داد كلووشي لغا رادينيني هو يدي آبا وشي هلغا راد سدو وقتي قاد سيني سيد قفكالي ين حريست آدم موشيني سيد قفكالي سكادادعن سيد والد كابا كاغا باهانينا داد أموشي سيد وز سكادادعن سيد ما فانتين مركا إنا دي ريال إن رغو إن محالة رهداي والد كانول لون حرستو دومرا وسيدو أكالي هبلها يريرا محان شيئا يهيمكا إسلاو آلان إنتي محالة رهداي بوريغوغيو أوريو قرمونو أسكاقا أي محالة رهداي ربانيني حرقودان ميكا مرسلانو ويلالي رسكرد أسودا دعي ورطو قوريغاقا هاجيو ويدا كدو عيسو كويلاهي كوغو تلقالينا إساقا يمانا محابد سلاو آلبا هاج تاسابو وغو دران بوارت مفانتين مركا صاحب بيال أصحابي أنا وحن ما أنت أوصف الاستهال كان إن المحالة رهداي إن المحالة رهداي هو يدا يوالد كا يا أباه لفتجيسة أبيال بدنو إسكت تبع لسن بشرة أبيال بدنو ما أنت دالي وبو باهن إن ما ضير دنيار تا شباب كحو جو جين يكون استانو باهن أيات شرة إن المحالة رهداي إن مركا أصحابي إن وحن وباهن هاي إن هذا محل رهداي سوتشيت ستان والفام اللي جينا كده عايز ستان والهواي دنيا بهم بكده عايز ستان أصحاب الشركة ده يدور وأرك أيام كنا على صفر استكوا الشركة ده يدور دافتنا واحد كلاس عم دهنا مركا كبحه أي كلاس عم دهنا أنت كلا إن مركا أول على يال إن الله مستعان إن واحد كورنا إن ما ده رهبلا يرعدان كايقنا marka qurbaad digan abli soomaalida koor da cadaanka isku macaaneynayo hablihi noo soo noqda in hablaha raga dhagaxda ku ordayo ragii noo soo noqda waalidkiinana ilaashada ma faantin inta maxaa ka muhiimsan marka saaxiibayaal in maxaa la raaday sidoo kale imka waxa jira in hadana imka waxaan arkay sidoo kale in dad ba jira moogtay dhanyarta imka dhibta ugu weyn haysta waxay tahay ninkii naagtii markay maxaa la raaday aan idin barnaamij kala bilowbaad ku leedihiin macaan barnaamij waxa diidaysaan mowduuca hooyada inaan laga hadlo saaxib saaxib bayal haade aan maanta muhiimadda ugu weyn oo soo fadhiista xagga waxa weeyaan inaan hooyada iyo aabbaha xaqay leeyihiin iyo dhibaatada lagu hayo inaa laga ilaaliyo dalkii markay joogaan dee gacan baabay kuula tagaanbay nimadiina shaabi ku qaadanay balka war meel aana gacana kaaga ciilid baxinin hadal haddee la hadashina la odhanay wi abuse garanay war abuse iyo waxaan anagu ma fahmayne anagu african shalay ka nimiyo waan la yaabanay adduunka waxa ka jira saaxib bayal caadi iska dhiga qaxoontigii dhadhaabad ka wada timaadeen iyo qaxoontigii kale maxaa la dhahay hol hol iyo qof mid kastaaba qaxoontigu ka yimaa haa cadde cala cadde qaxoontiga cala cadde ayaad ka timaadeen ka wadhi maxaa la dhahaa marka walaalayaal inamad yaraa shalay qaxoontiga laga keenayo kuwii qaxoontiga lagu dhalayo dhexdoodow kuwii maxaa la dhahaa ayagoo caloosha lagu sidoo lagaga yimi qaxoontiga la yimiday maxaa la dhahdaa lala yimi qurbahow haysimoodiin inaad halkan ku dhalateen intii ku dhalatay caloosha lagu sidowna inaad erayaal caadi iska dhigo oo haysimoodiina dad kale ee soomaali baa tihiin afrikaan baa tihiin waalidkiina diinta muslim baa tihiin cadaan haysimoodinina kowdhe may faantin marka walaalayaal asxaab walmuuminiin asxaabteeda qaaliga karaamadii sharafta leh halkan in fadhida si ay ila sheer gareeyaan maxaa la yidhaahday mowduucan aan ka hadlayo ii fadhiya ay dhegaysanaya ee qiimeyna aad baan ugu mahadcelina dhegahoogay furay aad baad u mahadsantihiin waan idin jecelahay sidaadii jeceshiin si ka daran baan idin jecelahay kowdhe allaahu mustacaan marka asxaabay waalidka hala ixtiraamo yaan cadaan laysmoodin yaan diinteena loo soo noqdo marka qurbaa la joogo waa inaad diinta lagu dhegsanaado waayo waddan gaalaa la jooga halkan muslimkii baad arkaysaa oo waalidkaagii baad arkaysaa oo maxaa la yidhahday faamiligaaga dad baa jira walaalayaal maxaa la yidhahda cidna ku haysan halkan oo qol yar boqolaal rag la gala oo ordaya midda kale in dhalinyarta waxaan aada uga xumahay dhalinyar badan maa la sheekaystay ma ogtahay
aan weydiiyey walaalayaal maxaad wax barasho ma dhameysan qaar baa ku oranayay waa waxay u dhameen waayeen waalidkoogii bay kaga yimaadeen iyo dadkoogii Afrika kaga yimaadeen markii dadkoogii kaga yimaadeen inankii raamxuu jaamacad dhameen ba gaari buu saaray gaariyaasha waaweyn buu wadaa amba taksi buu wadaa amba Uber driver buu wadaa waayo walaalayaal wuxuu waxa uu sameynayo si uu dadkii gaajoonay ugaga yimid dalkii inuu dawxu diro ma fahanteen wada dadkii uu ka yimiday lacag iyo wax kastaba uu siiyo marka walaalo maxaa la idhaahday asxaabey waad ku mahadsantihiin inta waalidkooga ixtiraamisa waad ku mahadsantihiin inta maxaa la idhaahday inta inta dee u shaqaynaysa inta qiimaha waalidka garanaysa aad baad u mahadsantihiin ilaahay baana idinka jazaayd idinka abaal marin doona maalin maanta ahayn baad heli doontaan abaalkaas markaa saaxiibayaal waad mahadsantihiin waan idin jecelahay maxaa la idhaahday waalidkaa la ogaadan idin leeyahay annaga sidoo kale haddana aniga laftigaygana dee waxaad igu aragtaan qaldan waad sixi kartaan diyaar baan uhay inaad saxdaan oo waxii sheegtaan waayo dee dadkani niyow qof jaahili ma jiro laakiinse waa la kala caqli badan yahay ma ogtahay qof jaahilnimo kusoo dhashay ma jiro waa la kala caqli badan yahay uun maxaa la dhahday caqligana waa laysku dhaama qof walba intuu ku dhaamo qofka kale waxaa muhiima inuu soo sheego uu ka hadlo ma fahanteen ya asxaab markaa saaxiibayaal waan isalaamayaa mawduuca waalidkana intaasaan ku joojiyey mawduuca labaadna waa idiin soo aranasanayayaa yersuga haraad bay qabtay walaa luuqadeed intaan fahmayna waan ka raali gelinayaa dee waa luuqada ilaahay u dhaliyay sidan anigu hadlayo in ay ku adag taho hadalkaygan aan fahmayn baaba jira intaan fahmayna waan ka xumay walaal waxaan idin samayn karo ma jiro marka walaalayaal maxaa dhahday waan joogaa insha allah waan soo noqonayaa waxoogaa yar kadib waa kaas tahala sii diyaar garoobo mawduuca labaadan ka hadlayna waan idiin soo sheegi doonaa insha allah hadduu ilaahay idhaahdo marka waa sidaasaynu isku ognahay waan idin jecelahay khayr guul iyo gobonimaynu isku ognahay biyaa soo cabe oon soo yarana fiisayaade mawduuca labaadna markaa waan ku xigsiin doonaa haye guul iyo gobonimaan isku ognahay insha allah.